salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa kowda bisha saddexaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay dalalka ay geli karaan muwaadiniinta Soomaalida ee ku xayiran Ukraine, qoor oo indhaqar shaka hor istaagay kursi xildhibaan, iyo jeneraalka oo beeshiisa ugu baaqay inay ka tashadaan galmudug. Xogayaha xisbiga Himilo ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib loogu doortay kursigiisa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Filish oo shaaciyey in laga hortagay weeraro ay qorsheeyeen Shabaab, oo dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal ay jab xoog leh ku gaarsiisay maleeshiyada Shabaab, iyo ciidamadii ugu badnaa ee Ukraine oo mar qura lagu dilay duqeyn ay fuliyeen Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka channelka dabagalka wararka. Aad iyo aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalkan lagsar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasantaa inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe channelkan. Haatanna aan idin ku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan. Aad baad u maasantaa, halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii anbaqaadno qodobada wararka janalkana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dalalka ay geli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal soo saartay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah oo ay mari karaan muwaadiniinta ku xayiran dalka Ukraine oo maalintii lixaad uu ka socdo duqeynta Ruushka. Qoraalkan ayaa lagu muujiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay xaqiijisay in marin nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldavia iyo sidoo kale Romania. Safaaradaheena Belgium-ka iyo Berlin ayaa xiriir joogta la sameeyay 280 muwaadiniin ah oo qaarkood ka gudbay xadka Poland. Waxaase jira dad awoodi waayay inay ka gudbaan xuduudda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Wadamada dariska la ah Ukraine waxaan ku bogaadinaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo inay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ee ku xaniban Ukraine ee raba inay ka gudbaan Suudiinta, ayaa la sii raaciyay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaana lagu muujiyey in safaaradaha Belgium-ka iyo Jarmalka lagu wargeliyey inay degdeg aqoonsiyo saxan u siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ka kumanaanka ka barakacaya dalka Ukraine. Geesta kalena qoor ayaa indhaqar shaka hor istaagay kursi xildhibaan, halka jeneraalkan uu beeshiisa ugu baaqay inay ka tashtaan galmudug. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Gacso Daahir Aadan Cilmi indhaqar shee oo shir jiraad u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday oo tartamida kursiga lambarkiisu yahay hoob eber allaba eber. Indhaqar shee oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka 11-aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka galmudug ee uu hogaamiyo qoor uu ka hor istaagay inuu tartamo kursiga ee ku sharaftay beeshiisa waa siduu hadalku u dhigay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka galmudug uu ii diiday kursigii ee reerkeyga igu maamuuseen ee hoob eber allaba eber, ayuu yiri indhaqar shee. Musharax indhaqar shee ayaana sidoo kale xusay in arrintan ay ku noqotay mid lama filaana maadaama uu sanado fara badani uu soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay ugu noqotay arrin fajaca maxaa yeelay nin intaas oo sana ah usoo shaqeynaya qarankiisa bilado badan lagu abaalmariyey wax muuqda u qabtay in la yiraahdo ma istaajid, sababta waxa weeye aniga kuma jecli, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray waxaa isweydiin leh yaa waayo qofka lagu abaalmarina, ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka siiyo mid aan weligiisa waxba u qaban? Daahir Aadan Cilmi indhaqar shee oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto galmudug, isla markaasna ay ka socoto gardaro iyo baadilaad. Way muuqataa in cadaalad darro ka jirto meeshaasi, way muuqataa inay gardaro meesha ka jirto, way muuqataa inuu baadil meeshaasi ka jiro, ayuu yiri mar kale.
sareeyagaas indha qarshe ayaa u soo jeediyay beeshiisa inay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale ka sii mid ahaanshaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa reerka tolkayga u soo jeedinaya warsaan nama qabatee maxaa talaa oo waxaa talo u soo jeedinaya inaan ka tashano ka sii mid ahaanshaha maamulka Galmudug, ayuu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka isagoona ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu dareenayo ee tirsigiisu yahay hoob eber labo eber inta xarra smiya laga gaarayo muranka hareeraha kursigaasi. Dhinaca kalena, xoogayaha xisbiga Himilo Qaran ayaa dib loogu doortay golaha shacabka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay deegaan doorashadu isu tahay Hir Shabeelle. Kursigan oo tirsigiisu yahay hoob eber saddex xal ayaa waxaa ku soo baxay Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo hore ugu fadhiya kursigan. Sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka Hir Shabeelle, xildhibaan Yuusuf ayaa ku soo baxay hab gacantaaga kadib markii uu tartanka ka tanaasulay Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf oo la tartami lahaa. Gamadiid ayaa ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo haatan ka mid ah golaha midooda musharixiinta mucaaradka. Ninkan oo sidoo kale ah wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa markii hore wajahay culays xoogan isagoo ugu dambeyna ka gudbay dibna u hantiyay kursigii uu ku fadhiyey ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guusha Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo doorashadiisa ayaa qayb ka ah kuraasi xubnaha musharixiinta mucaaradku ka heleen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hir Shabeelle ayaana dardar gelinaysa doorashada baarlamaanka, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay guda gasho doorashada qaybtii labaad ee kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Umar Vilishna waxa uu shaaciyay in laga hortagay weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Vilish oo khudbad ka jeedinaya munaasabad loo qabtay ciidamada booliska ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Vilish ayaa shaaciyay inay si wanaagsan u soo dhameeyeen doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in ciidamada booliska iyo saraakiishooda ay fuliyeen qorshihii loo dejiyay amniga doorashada. Duqa Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa say in markasta ee kooxda Al-Shabaab qorsheynayaan weerar ka dhaca caasimadda balse laga hortagay, waa sidoo hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka isagoona tilmaamay inay ka soo baxeen waajibaadkii ka saarnaa qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahadceliyay shacabka Muqdisho oo uu sheegay inay dulqaad muujiyeen inta ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka maadaama maalmaha qaar la xiraya waddooyinka caasimadda. Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi Soomaaliland iyo kuwa Banaadiriga, kuwaas oo maalmo ka hor agabi ahaanba la soo gabagabeeyey. Si kastaba, hadalka Umar Vilish ayaa ku soo aaday xilli caasimadda ay ka dhaceen maalmihii dambe dilal qorsheysan iyo weeraro qaraxya oo dhaliya khasaare xoogan, sidoo kalena ay isu soo tariyaan digniino la xiriira weeraro kale hor leh oo ka dhaca gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalkana dhanka kale waxa ay shaacisay inay Al-Shabaab ajab ku gaarsiiyeen weerar ka dhacay xudur. Vavayna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo saakay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana xigay dagaalka foolgafoola. Wararka ayaa sheegay in Al-Shabaab iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada si kuwaas oo dagaal la galeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 175aad ee guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sankuus oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay jab xoogan gaarsiiyeen ururkii Al-Shabaab dagaalyahanadii ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday isla markaasna ay ka dileen ilaa saddex xubnood oo kuwa kalena ay ka dhaawaceen. Sankuus ayaana sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka carartay meedadka saddexda nin isla markaasna ay ku soo bandhigeen degmada Xudur oo ah meesha uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku sii daray inay ku raad joogaan xubnihii kale ee baxsadka ee weerarka soo qaaday, wuxuuna tilmaamay inay haatan wadaan howlgallo ballaaran. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaase weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa degmooyinka hoos yimaada magaaladaasi. Xudur oo weli go'doon ku jirta ayaa waxaa inta badan weeraro xoogan ku soo qaada ururka Al-Shabaab oo haatan ku xoogan gobollada Baay iyo Bakool oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Wahagaagii Daawud Ali iminkana waxaanu eegaynaa ciidamadii ugu badnaa ee Ukraine ayaa mar qura lagu dilay duqeyn ee fuliyeen Ruushka.
kolonyo ciidanka ruushka ah oo isdaba socda ilaa 5 kilomitir ayaa ku sii siqayaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukrain. Duqeynta iyo dagaalka ka socda dalka Ukrain ayaa sii xoogaystay kadib markii ciidamada ruushka ay kordhiyeen duqeynta ciidamo horleen ee u direen dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in ugu yaraan 9 magaalo oo ka tirsan dalka Ukrain ay dagaalku ka socdeen, iyadoo duqeymo xoog lehna ay ka wadeen ciidamada ruushka ee dalkaasi weerarka ku qaaday. Wararkii ugu ayaa sheegaya in ciidamo ka badan 70 askari oo Ukraine lagu dilay markii madaafiicda Ruushka lagu garaacay saldhig ciidan oo ku yaala qaybo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Okhteyrka oo ah magaalo u dhexeysa Kharkiv iyo sidoo kale Kiev. Waa sidoo u qiray gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiyahan ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya daaro iyo saldhigyo gubtay oo dhisma 4 dabaq ah iyo weliba iyo samata bixiyaal abaar iyo burburka hoostiisa. Qoraal dambe oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in askar kale oo Ruushiyaan ah iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sidoo kale ku dhinteen dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay go'doomiyaan caasimadda Ukrain ee Kiev oo duqeyn iyo dagaalo goos-goos ay ka socdaan, waxaana ku wajahan kolonyadii ugu weyneed oo taxan ilaa 5 kilomitir. Ruushka ayaan isku dayaya in uu guulo waaweyn ka soo hoyo dagaalka muddada ka badan 6 maalmood ka soconaya gudaha dalka Ukrain. Gudahana dawadyaal wanageynta warki oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan hadaa nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe zaara janaalka si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 gazaca janaalkan ku baahino aragtidiin halkaas oo nagu reebo muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim dawadyaal wanaagsan tiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.